ورجلين مهمة مدرسة توحيد قرآن أونلاين ومدرسة لغو برتو حفدين تقرآن كريم كا يعلم تيسا هاب أونلاينا هدوغو جوغو قريقاقا قوب تاتا شقو عمحيطا دالك دبديسا مدرسة وحي أوبت كيدتك ووين ببارسا حفدين تقرآن كريم كا يهنقا ديسا تجويد كيسا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم مدرسة وحي كتا لما قالت مقدشو وحيفا فاين دارادا فضلا سوع تلافونات شاشة كاقا مقدا waad islaan ahmed mudobana commentiga wax kale ayaa laga soo dhigin madaxweynaha 5 sano soo socda ee dawladda jubaland isagoo ahmed maxamed islaan ahmed mudobe ballan ku qaaday inuu fiilada ka soo saari doono xasan sheekh maxamuud ka fiilada islahaysiye fiilada nin daarado hartay awlba aydi ku xaroonaysay ka saaro fiila Soomaaliya ka dhigay waa abdullahi yusuf ahmed yey muqaalka isgaarsiye jaw jaw salaamullaahi alaykum ummada soomaaliyeed soo dhawaada james iswan dabcan xogayaha ama ninka u qaabilsan arimaha un ka tan Soomaaliya oo lagu magacaabo James Swan salaamullaahi alaykum ummada Soomaaliyeed soo dhawaa salaamullaahi alaykum ummada Soomaaliyeed soo dhawaa meel ka saadaafa adduunka ka joogtan algani waa gas films anagu waxaan engineer Cabdi Daahir gas James Swan ayaa kismaayay tagay kismaayo markuu tagay muxuu kala soo kulmay madaxweynaha Ahmed Maxamed Islaan ayaa runta u sheegay dhahay federaalka Soomaaliya waa lagu kala tiray maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dawladdi dalka baabiyay dastuurkiina uu laalay saasahan federaal maanta Soomaaliya kaba jir waa dowlad la'aan aniguna doorashaan qabsanaya way caleema saaraya James Iswaan waxa uu dhahay Axmed Madobe oo hore u soco meeshii dowlad kaba jirtee oo nuka iskala ka jirtee dalkii Soomaaliya dowlad la'aan ayaa ku dhacday kadib dastuurkii markii waxa san laalay laguna kala tagay assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام قاسو في نمو أكثر إذا عدا هرموز كبول بول سدوا كلية نيجي جيمس إسوان هاك اسمعي وتجي أحمد محمد إسلام أحمد المذوبي هذا ستة صايوات كذا كوحدة في الصومالي يفردي هرتشوجا هو حسن شيخ محمود يو طبعا كوحدة كله دم الجديد جيمس إسوان رنتا أيو وش شيء أو حد كده هاي ماشي الصومالية دولة كم يجرتو دولة موريانا كجرتها جيمس إسوان أو حد أحمد محمد إسلام أحمد المذوبي دور شقب سوكو كلا بح أرينجا كور waniyo warta ahmed waa siyaasi oo maxay badan soomaali ninka siyaasad markii la yiraado oo adeeg aniga oo sareeyay soomaali ma garatay ayo ninka la yiraado xasan wuxuu ku hayo lama joojinayo waxa waxa dhacay markuu soomaali isku wadi waa inuu gaala dirsado ayo markuu gaala dirsado gaalada in la yiraahdo ninka soo dirsaday baad ka ugu dambeey badan ayo warkii aad u dhawayso dhagaha la furo dhagaha la furo annoola wax arag dhagaha wax maqal ma maalisa si fiican ku soo annoola wax maqal baa dhagaha wax arag ma garad aye en meesha cirka lagu soo xiriyaba ka yimid balin asaga firi waxa weeye waxa meesha jiraan ku sheegay ilaahay subxaanahu qadirka xaqdaradu ma waarta moqta aye guri hadda tiraa guri baan bad kor dhisaa ka war bad baan guri kor dhisaa maya maya xasan uu ku dhaqmay waxa weey waa baabuur indhala aan oo lugu lahayn oo shidaal lahayn oo furo lahayn muu i wadaa er ah sababtay tahay waxa la isku raacsareen ma shaqeynayaan waxa weey waxa aniga aan wato oo foos xun oo dadka ku dulmaayo oo lugu kala cararay oo cid kasta arka teel gelinin adiga reesoo saaran ku siiyay adiga oo dadkaadi dulbahay ariel hab uu tagay jeelis oo gudri waxa laga rabaa waxaad ka soo waxaad tirkoos u soo kaalay een jeelis waan baa xubira ahmedoogu waa labanno fareedna isla qaana ilaa iyo 2000 iyo een maxaan ku dhahaa iyo 20 kooda wax dhacay 2000 iyo een ka soo horaya ilaa hadda 2004 siyaasadda Soomaaliya rabaa inaan anigu halka u joognaa wax ka soconaa bixisa caalamka ka wakiilaha iyo Soomaaliya xariiriyanahay wixii halaysa ma rabaa inaan soo waa aad u soo kaacdo iyo aad u sirki qaranka lahayo oo muslaan magaalada ICC magaalada adiga baa joogay wuxuu yiri hadda run ku sheegay aniga wuxuu yiri maxaa u soo carurtay ba aniga horta wuxuu yiri dhanaag soo guursaday soo carurtay nibi haye nibi baa rahay wiir oo dad masuulka oo dad maskaxiisa meel u fadhiyo oo la yaqaan rahay oo meel ka soo joodo waxa ay u cuntabeen u qasbay ma oo xasan wadaan wax adduun ka soconaya ma haye een xasan inuu maamul asaga inuu maamul goboladiyo is dooran jiray
waxaa la sheegayaa dad ag taagan madaxweynaha agtiisa ka ag dhawaa war kalaa jira. Axmed maxamed islaan axmed madoobe waxa uu sheegay sidoo oo kale James Swan in marka uu isagu isdoorto inuu dagaal toosa dowladda Soomaaliya xasan Sheekh Maxamed kusoo qaadayo oo dabcan fiiladana ka soo saari doono ugu filaba ssc ka talabax gida ka talabax waadan waadanka oo kursi gudinka kursiga siisay meesha ku haysay raawin kan raawin ma taqaan raawin go'aan qaadanaysa ma taqaan meesha ka dhigay wii wasi bay caawin ka baxan waa waajib hadii kale kulli meesha ku leeyahay doona marka noo aw aadatay ay guud la wiiyay kaliya qorbar iyo islafta gare inayeen dad caawin u shaqaysteela oo meesha ka imaadana aanu xaynin axmedow wuxuu ka leexdanay sax tahay axmedowbe ilaahay ka ku dhaartay axmedowbe xasan horta xasan waay hore oo saciido la mara asagaa u sameeyay kirdi hadda axmedow la asan asagaa kirdi oo xasan waa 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 bari xalaal ah walaala gar dubiibo asagaa u sameeyay macrak hor wallahi taasa ugu dan in kastoo daarood xiniyaha qabta ninka xasan soo saqima axmedow musu kula jiray oo ka hayd bursada qabsada fasaxan tahay sidoo ku dhig kara maato xaraam waxaad taagan tahay ninka soo marka fiiri mar yaa loo diray axmedow waxaa loo diray ogaadeen waxaa loo diray key waxaa loo diray imaarad waxaa loo diray jabal iswaan warka ugu dambeeyey waxaa leeyahay xasan jabal iswaan oo hadda waxaa maqlaysa dambilaha haddaad markana isu dhegaysatay aniga xasan yaa qaldan xasan baa qaldan buu yiri mar dambaysa aadin buu yiri hadda waxaa leeyahay marka lagu taageeray laakiin James Swan soo lagama yaabo inuu xasan dhaho war si casil in kaar qabe ma waxaa la ima taqaanaa walaalow adid maamul goboleedyaha qaar dirtay qaarna ay tageen
waxaan maanta bilaabay ka tahay mar aan walaal waan dhihi rabaa bees aanka haddii kama taqaan waxa uu rabaa inuu tuugta xalaan inuu soo doodi waxa la kariga ma doon waxa dhigta bees aan ka dhibna ka dhaw samada safiir aan doogay runta loo sheegaya samadi ah igris ba joogo indeen ba joogo isuuda ba joogo filan ba joogo kareeda joogto francis ba yaa kama qan mareeka ma joogo samaha ah لكن لعبتي فراها بنادي وحو تبعي سو تعب خسارة ما نغرأي نو واحد دونتا واحد دونتا يا لوكسين مع حسن أوس تكتوكي فأنا يوكي ميكو ينبع عرونا يعني مدعبا الموت مع حسن تكتوكي معي وكرا معاتك لكن سولو ما أراكر أحمد مدوب هو سياسي فطنو يا الله معا عرو فرحينا قدر الله هيك على عويني أبلك أحمد مدوب دد ورحمة الله مرحبين كسكة مرحبين كنقلب حواء أكرنا يا سبوكي وحوم با أكرنية إني وحكا نسخة كما تغانا واسين مدوارسة إلا ما أصلح الرؤوسة مي أيه واحد ما أرسل جفاية وعوي محي وحي كسوم كم ما يروح كسوم مريوي وحي كسوم مريوي ما سوور بي سوى عضو عليها وريال ان شاء الله الحمد لله حنولد سنه ان شاء الله يولا السلام يا سو دوبا كلي موقالك سيده وارغتاس اي شير غري لاي غري احمد محمد اسلان احمد مدوبنا كومنتيغا واخ كلا يا لغا سو دغين مدحوينها شنت سنه سو سودا اي دولده جوبلان اسغو احمد محمد اسلان احمد مدوبي بلن كو قاداي انو فيلده كسو ساري دونا حسن شيخ محمود كفيلده اسلهيسيه فيلده نين دارودو هارتي اولبا ايدي كو خارونيسي كسارو فيله سوماليا كدغي وعبد الله يوسف احمد يي موقالك اسكارسيه تشاو تشاو